mid waxa ku tala buundada ubiga oo hal dole in barqad ina taamala taas ciidanka oo sharci darada mide min waxay tala barta oo hadda aniga lagu yeedi way ay tala oo la moomida hal halka meel la masla tala mido horay ahaan sheeq ay ila jirtay isgo isgo le meel la ay ila jirtay la moorasu keen halka meel laga dheemar shintaas oo tala oo isweerada عبد الرحمن عدو عيسى محمد وحالو محكمة دينا يا إنو ديلا مرحوم سيلاح عبد الله أحمد سيالا تكي نوفمبر بشينا رافتايا سند كان وحاو ديلا مرحوم كشلمادو سان حق وغولا هين إساقو وجوغا إسبارتي لبالعات شبالة دحي وكوان مرقادي سارنا قاريغا وكاع دينا يا فردقان محكمة دينا سيدا يوحود عين دينا عام حضاي ودراولك مرحوم كلمدونا باورك نوودي موضان كريشبوي كنترول والبعسة استاقاي وحي مركز لوغر ربنا أساب بحاي متكستو كدك تنا أسوغو النبضة أو نوغو إماهاي أسو نكحيهاي متكان أغو الدنبيان وانو الدكتو أساو الدكتي وحي لغر ربيو مركز أغو آدي ويش هدو تكنا أسوغو النبضة هو نو يميد هدو نو يميد البابده نوحري البابده مركو نوحري غارقيا نقاقاي gaariga markuu dhaqaaqay xabada dhacday xabadi markay dhacday waxa la aanay maxaan haysta xabadi waxay ka soo nagala haystaa leeyir meesha aad ka timid oo ku laabtay meesha uu ku laabtay markii uu tageen xabad kala dhacday xabad kala markay dhacdan eegay aniga hadaan eegay waxaan arkay in dhanaan soo loosi durginaayo xabad qorsaas lagu taagaayo xabad kala lagu rido dhulka lagu dhuftay meeshi korheedu saru maramarkaas meeshi sara markuu maro kor fuulay saas amalow loogu dhuftey aw ma lo maray baalkaas qoraga filatuurka qorogiisa saas uu gacmihiisa kor u taagay saas markuu u taagay saanu laga dhahday buggaana bab loogu yiraahdo xabad xafiis ka xeer laalinta ayaa maxkamada ka codsaday inay ka dhabeyso balanqaadkeedii ka dhanka ahaa burcada iyo mowqifkii ka istaagay isbaarada حسن شيخ محمود مدحونا جمهورية فدرالك الصومالية سيدة درتاد مسؤولية عدالة ماند إلهي إذنك يقربيهن السوري أنه كوكال صون محكمة عدالة ديدة وحانسي الشرف له وقعو السنة يا محكمة ده إني إذا السنة كوحكم تدل توقشو أو أه قصاص تمرحوم سيلح عبدالله أحمد إذا محكمة ده عكسان إسا مرقات ياشي قوب جوغ ياشي هيا محكمة ده أركيني iyadoo maxkamada ogsanaysa qaraalkii uu garsoorka ka hor qirtay isagoo iyadoo maxkamada ogsanaysa aayada 478 aad suuratul baqara iyo 45 suuratul maida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira howlgalada ku jira shaqada haya aysan isbaara u dhigan isla markaasna isbaara kaliya ma ahan aysan naf karaamaysan aysan u dilin si cad oo macna darro ah aysan u dilin maxkamaddu waa maasanta qareenku soo waxa uu qabaa in eedaysanaha uusan ahayn askari mas'uuliyadana ay tahay mid isaga ka ballaaran waxa uu soo codsaday loo fiiriyo qodobadan cuslan dambiga maadaama isbaarooyin balcad iyo xamar 11 isbaare ay yaalin hal xabana sharci ay ka tahay maadaama 12 isbaaro kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaalin maadaama intaas oo dhan ay cadeynayaan in halkaasi isbaarada ay caadi ka tahay 10 isbaaro 40 km suuragal ma ahan 10 isbaaro 40 km suuragal ma ahan mudan gudoomi garsoor maxkamadda sharafta leh maadaama ee sanan ee di loo jeedo oo lama gelin maadaama ninka qoriga siiyay aan la keenin maadaama ninka qoriga siiyay naftirkiisa maamulka ka sareeyay ee degmada maamulay aan maxkamadda horta la keenin mudan gudoomi garsoor ee maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in u fiiriso sanfaalaha dambiga fudeyey maxkamaddu maasanta maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka sida gabagabada dhinacyada dacwada uu sheegay xasan cali nuur shoote gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka sida dhageysiga garmaqalka ka ah eedaysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhanyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareyso maxkamadda way xiran tahay